الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة دينتا عقاشة مضاهد حسبك كالدوان نمانتا غيرياشة حسبك هبلها يوم مرت الشرف تبع وهذا كل سلام يا سلام تسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأكفر أحسن هاي إلى المرة بعد أنا سوّني ما دوت غير يا شيك كل دوّنا حسبي هول كان وانا هاين هول يقعصو وانا مرر بدن استغن مي وقت جاء وحين سقو منيني وحين كشر نحل دورشو لكن عاوة وحان هل كان ويمي أرين قرا أرين تاسي وحوي إنا ندين مهدنغو وحن لا يأذيات بهم سنتين وحبك أن نغر ما هي تاريخ دين الصومرتي وين قولي سنة وحين كقولي سنة دال كيني وحين كقولي سنة عد كيني وحين كقولي سنة نفرستيني وحين كقولي سنة أبابل كيني وحين كقولي سنة codkii aan la qarso qarsoodiga lahayn ee aad keenteen idinka iyo dhammaan taageerayaashii kala duwanaa ee xisbiga wadani laakiin guushii waxaynu siisannay nabadgelyada dalka guushii aynu helay waxaynu siisannay nabadda waxaynu siisannay midnimada dalka waxaynu siisannay qarannimada Soomaaliland waxaynu siisannay inaan shacabigeena wax dhibaato soo gaarin waxaan idin ka mahadnaqayaa inaan la qaadateen go'aanka qadhaad ee aynu wada qaadanay soo saas maaha waxaan jecelahay inaan qof qof idin ku mahadnaqo qof kasta waan u mahadnaqayaa oo taageeray xisbiga wadani waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan degmada Boorame oo ahayd degmada ugu codka badnay waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degmooyinka kale iyo qof kasta oo taageera oo laga yaabo inuu halkay naga arko caawa qalabka warbaahinta waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha waxaan u mahadnaqayaa gudiyadii kala duwanaa ee hablaha iyo dhalinyarada iyo odayaasha intaba lahaa waxaan doortay
inaan dhamaanu mahadnaqo taageerayaasha xisbiga laakiin waxaan sii doortay inaan mahadnaq ka bilaabo gobolka Awdal markii ugu horeysay aan doorto ma aha inaan ka bilaabo gobolka Awdal markii la aasaasay xisbiga ama ururkii wadan intaan xisbiga noqon meeshii ugu horeysay aan ka bilownay waa ahayd gobolka Awdal walaalayaal waan jecelahay qof kasta inuu gaarsiino farriinta mahadnaqa ah waan jecelahay anoo hadalka soo gaabinaya goor dambe tahay inaan dhowr qodob oo kale aan ka hadlo soona kookoobo arrinta kalen doonayo inaan ereyo ka idhaahdo waa arrinta ka taagan khilaafka xuduudka Soomaaliya iyo Soomaaliland khilaafka ka dhaxeeya u dhaxeeya xuduudka arrinta xuduudka Soomaaliya iyo Soomaaliland dagaal xal uma aha waxa xal u ah nabad iyo wada hadal berigeenu ku jirnay xilligii kambeynka madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisa guduhu waxay inta badan ku farta ku fiiqi jireen kuna eedayn jireen xisbiga wadan iyo madaxdiisa inay xiriir la leeyihiin Soomaaliya laakiin waxaa laygu yidhi intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii ma seexdo ilaa farmaajo la hadlo mala madaxweynayaasha waa fasax inay wada hadlaan su'aal ma haynaya laakiin waxa ku daraya maadaama ay wada hadlaan in arrinta lagu dhameeyo arrinta xuduudka u dhaxaysa khilaafkiisa wada hadal walaalayaal xuduudka Soomaaliland waa xuduud cad oo aan muran gelin karin xuduudka inoo dhexeeya inaga iyo Soomaaliya qof kasta waa ka dhereegsan yahay qof is yeelyeelaya mooyaane waxaa soo xasuustay sheeke nin macalin noo ahaa dugsigii sare ninkaasi riwaayadahan u geli jiray nin macalinka ahay dabeedna waxaa lagu yidhi maxaa riwaayadaha u geli weyday waxaan u geli waayay u yidhi waxay soo kaa hortaagaya inaad lafiisa calcad garanayso oo is yeelyeelaya buu yidhi oo marna oda iska dhigaya marna islaam marka waxaan leeyahay Soomaaliya Puntland haddaydaan is yeelyeelaynin xuduudkeenna waa garanaysaa waa cad yahay waxaan intaa ku darayaa eray aan u dirayo ciidamada qaranka Soomaaliland innaga xisbi ahaan barnaamij cad bay nooga yaallay ciidanka qaranka waxay nooga yaallay inaynu noloshooda wax ka bedelo waxay nooga yaallay inaynu mushaharkooda kor u qaadno waxay nooga yaallay inaynu nidaam xaqsiina u dejinno inagoo eegayna duruufaha adag ay ku jiraan ay ku shaqeeyaan xisbiga wadani wuxuu cadaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliland inuu mar kasta xisbi ahaan aanu daba taagannahay oo garab taagannahay tallaabo kasta oo ay ku sugayaan qarannimada Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland sida dastuurku farayo
waxa ku waajib ah inay gaarsiiso maamulka Soomaaliland dhammaan dhulka Soomaaliland inay sugto ammaanka muwaadiniinta iyo inay sugto ammaanka xuduudaha Soomaaliland. Beryahan dambe waxaynu maqlaynay saraakiilka socota Soomaaliya iyo Puntland oo ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliland. Taasi waxay la tahay in xilka xukuumadda tahay inay ilaaliso inaan lagu soo xadgudbin xuduudka Soomaaliland, kana ilaaliso cid kasta oo ku soo xadgudbaysa. Walaalayaal, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga kulmiye waxyaabo badan oo laga yaabo inay Soomaaliland ammaankeeda khatar ku yihiin bay kuwii horena galeen, kuwa dambana ku taageere. Waxaa ka mid ah dagaalba ka socda wadamada aynu jaarka nahay Yemen, iyadoo inoo muuqan wax dani waxay isku raaceen in dalalkaaga ku dagaalamaya ay qaar yahaan xulafaan la nahay. Kuwa xulafada la noqdeen waa Sacuudi Arabiya iyo Yemen, Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka. Sacuudi Arabiya xadhig xoolaheedna way xidhay, soo maaha taageerada maxay kaga bedelatay xukuumadii kulmiye? Maxay kaga bedesheen inay xulafada taageeraan? Waxaanu ka codsanaynaa inay shacbiga u caddeeyaan taageeraday taageereen xulafada ah ay kaga mid noqdeen, waxay kaga bedesheen inay dadka u soo bandhigaan. Waxaa ka warqabtaan in uu jiro saldhig ciidan oo la siiyey Imaaraadka. Xukuumadda Muuse waxaynu maqalnay markii hore way hakisay, haddana shalay wuxuu sheegay madaxweynuhu waa heshiis soo fulinayna. Maxay ku bedesheen xukuumadii kulmiye saldhigaas? Saldhigyada inta badan waa la kireeyaa, adduunka dalalka ku yaaliin waxay ka qaataan kiro. Jabuuti waa inagu dhowo, dhowr saldhig baa ku yaala, mid walba kale ka qaadata. Garoonka Berbera waxaa lagu xoogaalu ahay berigii uu isticmaalayay Maraykanku dowladdii kacaanka ahayd, iyadoon la siinin inay adeegsadaan oo keliya ma isticmaalaan. Sanadkii waxa laga qaadi jiray lacag ku dhow $100 million. Xukuumadii kala dambeeyey kulmiye tii hore mar waxay tiri milyan iyo badh baa lagu kiraynayaa, sidee bakhaar tahay garoonka Berbera. Marna waxay dhahay bilaash ma baan u bixilaa. Bal khatir kastaa ku lahaadee Soomaalilandi imika waxay ku siiyeen iyo waxay kaga kireeyeen iyo waxay ku bedesheen bal dadka ha u sheegaan. Saxaafadda iyo xukuumadda kulmiye waxaan horu maqalbay xukuumaddan cusubee soo saarta waay tiri saxaafadda madaxa bannaan uma warrami karaan wasiiradu, uma warrami karaan mas-uuliyiinta kale xukuumaddu. Berigaanu yaryarayn balliyadaanu ku dabaalan jirno waxaanu odhan jirnay hoonbore libaax bay soo wadaa.
وهايلتي واحد كحية ده أنا عندنا ورمينين صحافة دحرت الله ما بعنا الله ممنوع بريك عنكي وهاشيلي كذي شورنا الغرة أولوله كذي حدك تورتور يا خيري الغرة يا تي في غرة مرحبا من أنتي وصلها لي سادها أولي هذا العرب اللي ورن كرو سوغان يها نايو رير سمالاني وكو الرمي يبريغا دولة دي كعانكا هاي وحو يلي تاني وعر شوغينه إيا تشيالك كو عيو سوري وحو يلي عوارو ولا فالليني إيا عمال لدي دي تاني وعر شوغينه إيا تشيالك كو عيو وحيلاتي قوة صحافته حارك بدن هاي سيكنتي يا رجلوبان ولا لا يا وعكو سوق قرانا ديا كلماتكو سابسان حكومة دعوصو اكل بيه مدحوهيلو سيكا حقو لحكومة دعوصو نسايو ادو كنت وزير كارنك ايو iya hadu tobon wasiir ka dhigayo laakiin aanu kelimad u horo wiil madaxweynuhu baan jecelahay inaan wax ka sheego madaxweynuhu wuxuu yiri intaanu xukuumada dhisin waxa ku jiifsanaya taageerayaashayda xagu ku jiifsay tobon madaxweynuhu kuwii aan taageerin buu ku jiifsaday sawmaha sawsiyas maaha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh